taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay bilaabayaan hawlgal ka dhana al-shabaab oo ay ku wajahayaan gobolka Shabeelaha Hoose degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa hawlgelinta ciidanka ayaa maanta kormeer ku tagay ururka 26aad guutada lixaad, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Shalambood oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Ujeedka kormeerka taliyuhu ayuu sheegay inuu yahay dardargelinta hawlgalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda gobolka Shabeelaha Hoose, iyadoo uu taliyaha ciidanka ugu baaqay in ay sii wadaan hawlgalka ka dhanka al-shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa hogaamiyay hawlgallo ka dhanaha al-shabaab oo dhowaanahanba ciidamada ay kula wareegayeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose, iyadoona hawlgallada ugu dambeeyay ay ciidamadu kula wareegeen deegaano dhowraha oo ay ka mid yihiin degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose, halkaasi oo muddo ku dhow 10 sano al-shabaabku ay maamulayeen ay suurto gashay bilowgii bishaan inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.